waxaan rabaa inaan kelmad ka yiraahdo arrimaha taagan ee dalka oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. sababtana waxa weeye markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taageeren Soomaaliya laga wada tashado oo uu ugu baaqay Soomaalilan inay qayb ka ahaato ay timaado. annaguna waxaan leenahay haddii la rabo 30 sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Soomaalilan ku jirto oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. inta la kala maqan yahay wixii lasoo saaro waa waxaan miro dhalahayn. mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. arrinta ku saabsan qaabdhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ay gaf ku ahayd. maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ka dhisan. nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. bulshadan 60-kaas sano ay xor ka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan ugu gaarin. nidaamka baarlamentariga ah ee prime ministerka ah shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 1990-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Imbagaati iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoonyahan, mar walba dokumentiga soo baxayeen saas ku samaysnaa. suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay bedesho, wax suuragal ma ah. ma daheenno waa aayad qur-aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi islaamka haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah, marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. haddana sabab loo bedelo ma muuqato. hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysay habka u dhaqmayo ama habka uu la dhaqmayo xafiiskan runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. kutagrafal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoos geeyey xafiiskiisa, haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yiri maba jiri doono. marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay wuuna ku dhaartay, waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. haddii wax laga bedelayo dastuurka
طبعا قيبة اللي بدلك ري قيبة اللي بدلك ريم بيجرو قيبو حتى مكون اللي بدلها برلمان كون بدلها وضوء يبرسيجر لومر وليه قوان هي فريد قوان ماله دستوري أما قانونية قلها هو تشي قرنك سيدا دستور كو ويا لوحوي سنت كي مر أما لومر إن إشران لو أرمها جودة دلك إسكور إستان لكن ماله مالت أود قانونية لكن حليه هو سياسيين وده تشوي سبعين كنا وحي أي سلجر تان هي أداها الدولد إني مريم وي سيدا سعد ده شركة قدم بي يعني عن كيمد وحساس وكل الله صوب بندقي أوديه الدستور وانتي اللي بدلي للربوينا عنا وانسحنا صورة قلنا ما أودنا أمليه وحجرت بارلمان ولبا ان لبا اقل ولبا لو ما كافتو من بربركي دشي درتين ان لي يراهدو اقل كو هوسه كليا اود له اقل كو هوسه وخي او شرعييو اقل كسر وا انو رتفغي اسنا او مركيس شرعييا هدو اقل كسر ديدو دبا لوو علن اقل كو هوسه مركا وخاس وخا لو ادكيناي اني سن نكونين واخ قف اي لبا سيدو دورو كيهو مركا وخان اد رجينينا اريمهاس إن سمغله لوغا فيرسدو سوماليا سيده حد كو سوتو واحد مودا اني فنت او باهانتا ديبو هشيسين سياسيه او دب اه او ان اهين سيده واخ كو سودا اوودها قانونيه حد دولته دخه اي ليدهاين رنتي وددي وي كليختي بنتلاند وي عديس موقف كيدا اه يدو راعيس دستور كيدا اي كان دولته فدرال كبا اني سيغارا او دقميسو انت لغا هليو مير قب iyo wax heshiis lagu yahay arintaas ay Puntland saldhigeedu yahay waxaan rabnaa intaas Soomaalina inaan ogeysino caalamkan inaan ogeysino maalmaha soo socdana gudigii ay dawladda Puntland ay u saartay arimahaas ayaa insha Allah fariisan doona la wadaagi doona bulshada qaybaha kala duwan waxaan doonaynaa insha Allah in laga wada qayb gelin doono dhamaan dadka reer Puntland masiirkooda iyo mustaqbalkooda haday aan lahay أحزاب سياسية هذا دلالة هي هذه أهل هاي نرجعت كي أقويها هنك كلا هي هذه أهل دقن كي برشدة غيبه هذا كل دوان ودن محايا لو حم مصير كا وحبة هي إن فجار يلا كيان أول لقوا ده أرنتاس أرنتاس وأرن أنا نقول كدك دقيين عد كنا نيس كدك دقي كريم إن شاء الله تعالى بنت الله أنا مرور بحقوق تاجن تحمين نمضى يود جرك الصومالية waxay mar walba ilaalinaysa isu soo dhawaashaha bulshada Soomaaliyeed waxay mar walba isha ku haynaysa khaladaadka dad gaar ay ka dhici kara in ay saxdo iyadoon xumaan ula jeedin waxaan u rajaynayaa marka ay tahay Soomaalinimadana qaybteena ka qaadanayna markay wax qaybsiga tahay iyo power sharing kana haddii Puntland qaybta ay ka tirsan tahay إلي مرور بالدفاع ده ديار بيوتا قيبته كتر سنتا إلى لسه حفيز هذا مركز سيدا جارك أو اسمه أي سنة قنن عدوى البوثير ربطينه كي يذكرت حفيز كهدا للي ولا بابي صورة قل ماها إذا عندك كي هذا هاي يدون لقلا تشتري اللي سكباب ينكر وأنا كحوم هاي وأنا كحوم هاي كوا قيبته وحكلا إيش فلي سيدا أي أقبلان أما أي ماركتي ولقاتين كلي والله وريسان دونا مركو هذا هي ماشوا ذي ماذا شوا والله هذا هذا دونا هذي له دكتك كلامنا ده وحبك بخصوص يعني مركا أرنتها سوختي كذا ندين دونا مرة بينكم هردعوا